wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay 26 qof inay u geeriyoodeen xanuunka xumada guud ahaan dalka oo muddooyinkii u danbeeyay ka jiray guud ahaan dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye oo maanta shir guddoomiye shirka xaaladaha degdega ah ee caafimaadka ayaa sheegay in 26 qof ay yihiin dadkii la xaqiijiyay inay soo gaareen xarumaha caafimaadka Soomaaliland. Waxaanu isugu nimid shirkii guddida emergency-ga ee wasaaradda. Waxaan jecelahay runtii inaan wax ka idhaahdo xumadan waddanka ka jirta. Runtii xumadan waddanka ka jirta oo ilaa 2 bilood oo u dambeeyay taagnayd waxa ay runtii ay ka jirtaa ugu waaweyn tahay gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer iyada oo gobolada kalena cases laga soo report gareynayo laakiin meesha ugu badan ee ay ka jirtaa waa gobolka Maroodi Jeex ilaa hadda wasaaradu runtii waxa ay sameysay gudiyo kala duwan gudiyadaas oo qaybo kala duwan u kala baxa oo ay ka mid tahay gudida daaweynta gudida dabagalka xanuunka iyo xukeelida gudida wacyigelinta gudiyada kala duwan waxa ilaa imika ay isbitaalada dalka iyo xarumaha caafimaadka ee dalka yimid ilaa 14,000 oo qof oo runtii soo jeefsaday isbitaalada kala duwan ama yimid xarumaha kale ee lagu daaweeyo ee xarumaha ay ka mid yihiin xarumaha weydiiyo dhallaanka 14 ka kamid ah ee yimid no siyaalo kala duwan ayay isugu jireen oo ay shaqaaluhu ula macaamileen qaar xumad fudud ah qaar xumad culus ah iyo kiisas culus intaba intaas soo gaadhay xarumaha caafimaadka waxa ka dhintay 26 qof waa intii soo gaadhay wadanka oo dhan waxa dhintay 26 qof runtii dhimashadu waxaan ku jirin dee intii aan soo gaarin xarumaha caafimaadka waxa kale oo muuqata in inta kale ay wada ladnaadeen oo ay ka kaceen oo shaqaalaha caafimaadku ay daaweeyeen haddaba ilaa iminka runtii waxa la diyaariyay xarumaha caafimaadka ee wadanka oo ilaa 300 xarumood ku dhow oo isugu jira isbitaallo iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo helisboosyadaba oo ak kuwa dawladdu ay xukunto ayaa la diyaariyo lagula loo diyaariyay dadku inay la kulmaan oo booqdaan waxa la diyaariyay ilaa 6 isbitaal oo 6 gobol laga diyaariyay iyo gobolka Gabileyba oo loogu talagalay iyagana inay dadka culculus la keeno oo isbitaalada waxa loo diyaariyay iyaguna inay ay dadka culus ay qaabilaan Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تم بعد كوش بنكرتها